kulantiba cana wanaagsan dhawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka s b t v qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dalxa oo dowladda federaalka soomaaliya u diray dalab la xiriira arrinta jarnaal shiigow dibadbax loogu soo horjeedo xariga jarnaal shiigow oo ka bilowday magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay magaalada garoobe maamulka koonfur galbeed oo soo farageliyey xiisada barawe iyo weliba 11 qof oo lagu dilay qarax ka dhacay dalka Pakistan. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinnimo axadda taariikhdu ay ku beegan tahay 20 August 2023 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka dhacay dibadbax ay dhigayaan dadweyne ka caraysan xariga jarnaal shiigo oo ay shalay xirteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dibadbaxa ayaa waxaa dhigaya beesha uu ka soo jeedo jarnaalka, kuwaas oo isagu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadweynahan ayaa ka yimid dhanka degmada Wadajir iyaga oo qaaday laamiga dheer ee taga Zoobe, kadibna waxa ay u gudbeen dhanka waddada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxyaasha oo ku qalina ereyo ka dhanna dowladda ayaa gudaha u galay goobo ganacsi oo ku yaalla laamiga Buulxuube oo la soo wariyey in dhibaatooyin ay ka geysteen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhanka kale dadaalo wadad ciidamada ammaanka ee dowladda, kuwaas oo isku dayaya inay xakameeyaan dibadbaxyaasha. Warar kale oo soo gaaray ayaa sheegaya in dibadbaxyaasha mar ay gaareen madaxtooyada qaranka maanta rasaas ood loo qaaday, iyadoona ay jiraan dhaawacyo halkaas ka dhashay. Arrintan ayaa daba socotay xariga jarnaal shiigo oo loo haysto eedeymo culus oo khiyaali ah, kaas oo shalay lagu soo qabtay dagaal culus oo ka dhacay xaafadda Kaabaguday ee degmada Dharkiinley. Xarigiisa ayaa carar xoogan dhaliyey kadib markii ay hadalhayn xoogan ka dhalatay qaabka loo soo xiray markii lasoo qabanayay sirkaalkaasi. Waxaa sidoo kale arrintan ugu sii daray markii uu taliska booliska sheegay in ninkan uusan ahayn jarnaal balse uu yahay kabtan hore oo lagu ruqsiyey ciidamada, taasi oo ay si weyn uga hortimid beesha uu ka soo jeedo. Dhanka kale, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee dalka ayaa ka hadlay arrinta jarnaal shiigow oo ay shalay soo xirtay dowladda Soomaaliya kadib dagaal culus oo ka dhacay degmada Dharkiinley. Ugu horreyn, Dalxa ayaa u jawaabay taliska booliska Soomaaliya oo shalay sheegay in shiigow aanu ahayn jarnaal, ee uu yahay kabtan hore oo ka tirsanaa xooga dalka. Dalxa ayaa ka hor yimid halkaasi, wuxuuna sheegay in shiigow uu yahay jarnaal uu horey u dallacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Dalxa oo dalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay xaafadda Kaabaguday, wuxuuna tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay arrintaasi. Sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay arrintan guddi u xilsaarto si xaqiiqo loo gaaro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay afhayeenka booliska uu sheegay in uusan hadda ka tirsanayn ciidamada dowladda balse uu ahaa kabtan hore, taas oo inta badan shacabka ama beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ay beenayeen. Wuxuuna ku eedeeyey inuu gabaad siin jiray burxadda, taas oo iyadana ah been kale ogeyn. Dhanka kale, xariga jarnaal shiigow ayaa waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdishakuur Shaasha, asagoo na tilmaamay in arrintan ay kula kacday jarnaal shiigow dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay arrin lagu xumaado. Dhanka kale, xildhibaan Dahabo Suusu oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya isla markaana ay isku beel yihiin jarnaal shiigow ayaa ka hadashay xariga sarkaalkaasi. Dahabo Suusu ayaa si weyn uga hortimid qaabka loola dhaqmay shiigow, waxayna sheegtay in isaga oo janan ah lagu xadgudbay gurigiisa iyo caruurtiisa. Sidoo kale waxa ay tilmaantay inay horey u dulmane u ahaayeen, haddana loogu sii daray dhibaato kale sida ay ku dooday xildhibaan Dahabo Suusow. Isxaaq Mayow Maxamuud oo magaca afgarashada Al-Shabaab loo yaqaanay Sayib ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta lixdanaad. Isxaaq Mayow ayaa waxa uu kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ku siman 4 sano, isagoo qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan jabhadaha sida uu warbaahinta dowladda u sheegay. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay intii uu ka barbar dagaalamayay kooxda dagaalo dhowr ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Gedo, Jubbooyinka iyo deegaano kale. Isxaaq ayaa waxa uu sheegay in sababta uu uga soo baxay kooxda Al-Shabaab ay tahay dhibaato ka jirta dhexdooda iyo mid ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeedna waxba galabsan.
ninkan ayaa ugu dambeyntiina waxa uu saaxiibadii ay ka wada tirsanaayeen kooxda ugu baaqay inay kasoo tagaan shabaab iskuna soo dhiibaan xiidanka dowladda si buu yiri loo badbaadiyo naftooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya cafis ay dowladdu u fidisay xubnaha kooxda. Si kastaba, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa kooxda looga saaray deegaano horle, inkastoo ay weli ku xoogan yihiin qaybo ka mid ah dalka. Xilli uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale xalay ka dhacay bartamaha magaalada Gurub ee xarunta gobolka Nugaalkaas oo laga dareemay xaafadda Israac ee gudaha magaaladaasi. Taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Nugaal oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida uu ku bilaabmay dagaalka oo qaatay ku dhowaad saacad, wuxuuna sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada amniga iyo koox hubeysan oo tagtay saldhigga Israac. Wuxuu sheegay in marka hore dhacdada ay ka bilaabatay shil gaari ay geysteen kooxda hubeysan, kadibna ay isku dayeen inay qalqal geliyaan saldhigga. Sidoo kale wuxuu ku daray in gurmad ciidan dalbadeen, kadibna uu dagaalka sidaasi ku bilowday balse ay isdifaaceen ciidamada booliiska. Shirkadda DP World ee Dubai ayaa sanadkan dhammayn doontaa 306 milyan oo lagu ballaarinayo dekedda Boosaaso ee Soomaaliya, sida ay qortay shabakadda Bloomberg oo soo xiganaysa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Dib u dhiska ballaarinta ay waddo shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo dhammaadka sanadkan, sida uu sheegay wasiirka dekedaha Puntland. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag dhan 306 milyan oo dollar waxaa maalgelinaysa qayb ka mid ah shirkadda DP World ee Dubai. Dekeddan ku taala gacanka cadmeed ee Puntland ayaa ka mid ah dhowr xarumood oo ay shirkaddu ku horumarinayso geeska Afrika. Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay wejiga labaad ee ballaarinta ayaa bilaaban doona sanadka soo socda. Qayb ka mid ah DP World ayaa ku guuleysatay heshiis 30 sano 2017-kii si ay u horumariyaan oo ay u maamulaan dekedda Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Heshiiskii 2017-kii ayaa sidii uu ahaa u socon waayey, waxaana meesha laga saaray shirkadda D&Portis ee heshiiska gashay. Dekedda Boosaaso ayaa qayb yar oo ka mid ah hadda dhisme ku socda, taas oo ay dhisayso shirkad yar oo ka shaqeysa dhismayaasha, lamana sheegin dhaqaalaha ku baxaya inta uu leeg yahay. Wasiirka dekedda Axmed Yaasiin Saalax ayaa horey uga fashilmay in isbeddelka heshiiska lagu sameeyey uu horgeeyo baarlamaanka Puntland. Wararka ka imaanaya dalka Pakistan ayaa sheegaya in koox hubeysan oo xagjir ah ay ku dileen gobolka Khaybar Pakhtunkhwa 11 shaqaale ah. Dhammaan shaqaalaha geeriyooday ayaa ku socday mashruuc dhisme oo laga hirgeliyey gobolka xuduudda Afghanistan ku yaala ee Waziristan. Qaraxa labaad ayaa lala beegsaday gaari xamuula oo ay la socdeen shaqaalahani, kaas oo mariyey waqooyiga Khaybar Pakhtunkhwa. Ra'iisul wasaaraha isgaarsiinta ee xukuumadda Pakistan Anwar ul Haq Karkar ayaa bartiisa X ee horey loo oran diray Twitter soo dhigay xafarin uu ku cambaareynayso dilka shaqaalaha aan waxba galabsan ee uu sheegay inay gaarayaan 11 kuwaas oo lagu dilay weerar argagixiso. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay 11 qof. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa haatan wada baaris ku aadan falkaasi lagu beegsaday shaqaalaha oo lagu eedeeyey inay geyseen kooxo hubaysan oo xagjir ah. Intaas aynu ku safmeyrin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war laban kumadano waxaa idin kaga tegeyna sida ay nabadgelyo.